madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland kulan qaatay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland. Guddigaasi komishanka doorashooyinku waxay madaxweynaha ugu warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay inay u bandhigeen xisbiyada qaranka. waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii doorashooyinku uga qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardar geliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. ugu dambeyn waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo guddiga komishanka doorashooyinka qaranku isla meel dhigeen in si wada jira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka. Aydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.